gudoomiyaha hay'adda xifdiga qur-aanka kariimka ah ee caalamiga ah ee fadhigeedu yahay waddanka sacuudiga sheekh cabdallah basfar iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayaa kasoo degay madaarka caalamiga ah ee berbera waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey wasiirada diinta iyo awqaafta somaliland sheekh khaliil cabdulaahi ganacsiga iyo warshadaha cabdirasaaq khaliif gudoomiyaha gobolka saaxil maxamuud cali saleebaan isduwaha diinta iyo awqaafta sheekh saleebaan siciid gudoomiyaha jaamacadda geeska sheekh almis sheekh yaxya waxaana uu gudoomiyuhu kula hadlay warbaahinta qolka nasashada ee madaarka caalamiga ah ee berbera waxaana uu sheegay inuu somaliland u yimid ka qaybgalka dufcaddii u horreysay ee arday reer somalilanda ee qur-aanka ka barata jaamacad wasiirka diinta iyo awqaafta somaliland sheekh khaliil cabdulaahi ayaa gudoomiyaha uga mahadnaqay imaatinkiisa somaliland dr cabdalla basfar oo dee aada macruuf u ah oo la yaqaano waxa weeyaan xogeya guud hay-adda qur-aanka xafid qur-aanka caalamiga ah oo runtii xidhiidh leh yani maarata ahayd majlis tacaawun islaami insha allah oo ka wakiila runtii oo ku socda magac culimada waxaan kusoo dhaweyneynaa magacyaha dowladda sheekh almis sheekh yaxya ayaa soo dhaweeyey sheekha waxaana uu sheegay inuu ka qayb gelayo xafladda qalinjabinta ee qur-aanka kariimka ee jaamacadda geeska gudoomiyaha hay-adda geeska u sharafa inuu sheekh cabdallah bin sheekh cabdallah basfar inuu aqbalay inuu soo ziyaarto uu kasoo qayb galo bixiddii dufcaddii ugu horreysay kulliyaddii uu sheekhu isagu aasaasay kulliyatul qur-aan alkariim gudoomiyaha hay-adda xifdiga qur-aanka kariimka sheekh cabdallah basfar ayaa nin sacuudiyaana oo si weyn looga yaqaano dunida muslimka qayb weyna ka qaata kobcinta qur-aanka kariimka kariim siciid saalax telefishinka caalamiga ee hon cable tv magaalada berbera